dadka soo tuugta ee ilmay kale soo tuugeen soo saara dadka facebook wax ku qoraayna waxa leenahay nimba waxa uu soo rabdijiyaal arki doona hadii leen war soo dhawaada wax badan ay idin dhaafay xaalad waa degan tahay shala janaalku waa maqna hawl hawlan nin walba intii dhibta meel u taala liiri oo safar baan jiray waa ogtihiin xaalada xas xasug marka jiraan meel baan aadaa soddonka bisha meel baan ballan kala hayo oo gobol kale ah ee xaalayna aanu daalan baa iska soo laabtay maanta barnaamijku waa xas xasi haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir haddaad hore noola joogteen fiidiyowga laagi sheer seero asxaabtaada la wadaag haddii aan ku hormarno tacsida guud ee maanta u taalo qof walba muslima wadaadkii weynaa lagu khaarijiyey asoo calee masaar ka qayb galay wadanka iiraan wadanka iiraan oo ahaa meel mar lagu baxsaday xirxiran loo dhawaa karin ilaahay xaalkeedu ogyahay iska oo keligii talisa ee reer galbeedka isagu u yeeriyo loo yeerin hadda wuxuu noqday meel isku dhex khaarijiyey waad ogtihiin madaxweynahoodii baa diyaarad lala riday dastuurkoodana da konton iyo afar maalin buu qoraa in madaxweyne kale la caleemo saaro meesha ayatullah cali khamenei iska haysta laakiin asiga baa wax soo caleemo saaro wadaadkii weynaa marka ismaaciil shalay buu meesha tegey wuxuu ka qayb galay caleemo saarka madaxweynaha bedelkii diyaaraddu ay la dhici jirtay horta gudaan reer galbeedku hadda waxay joojiyeen sawirkiisa iyo fiidiyogiisa inaad isticmaashad awal caadi buu ahaa jiray hadda waa lagula kacaya haddii aad soo rogtays ilaali ilaahay kuuma diiday waxa la leeyahay oo bal la yaab noqotaba nimankii dhinacaan kala deganaa oo nimankaasu ay iska ilaali jireen hadda waxay rabaan inay samayn karaan gantaal waddanka bannaankiisa laga soo riday oon gudaha laga soo ridin aqoolkuu jeefay dariishadda looga soo gelasha waa xog dhammaystiran marka ay saas dariishad wax uga geli karaan qalab baa kulley ku xiran dhinacaas meeshan waddanka ninka lagu dhex dilay iyo waddanka kaloo dilayba waxa ay sheegeen isla qireen inaan gudaha waddanka wax lagu dilay laga soo ridin gantaalka laakiin sidii kii ceyruu lagu dilay oo kale oo meel soomaaliya in laga soo riday oo kale in lasoo riday laakiin midda la yaabka ah nin intaasoo sane la raadinayo oo isaguna og iyo waddan xurgufu jirto meesha xataa ay la diriraanuu dalahaan ka soo jeedo waa lagu qabo waay qadaru ayaa hore tega turki buu tagay meel walbuu tagaa iiraan oo marka meesha ugu dambaysoonba loo dhowaan oo lasoo geli karin oo xogteedu iska adag tahay oo xaalkeedu adagyahay welibana waxaa la yidhi dadka ayaga ay halgamayaasha u yaqaaniin aagga ay degaan aag aag baa jira mugta aada loo ilaaliyo aninka xali la dejiyey shalowna tega meesha ilaahay amarkiis sariirtiisa madfac lagula dhufta dhow ma aha niman meesha uga sii horreeyey in aqoolka intfuro koobiya lagala baxay sirdoonada waxay u shaqeeyan in aqoolkaada aqoolku dhegan lasoo dego shacab la iska dhiga hoteelka lagula kiraysto furaha lagaa koobiyeysto si kale lagu gaado meel albaabka laabkiisa xilliga aa soo gelisa inta banaanka lagaa soo waday lagugu sugo lagu marjiyo lagu ceejiyo rashinson lagugu daray sidii kuwii ruushka oo ingiriiska ku dhex dilay oo kale ninkii iyo gabartiisa ahaa wixii o dhan ninkaa looma isticmaalin gantaal dhanoo guuraya inta meel kale laga soo rido oo iiraan la dhex marsiyaa dariishadiisa lagu dhuftay adduunka horta waa tegey teknolojiyadda hadda cirkaas bay maraysaa haddaad ogeedeen in biisasun laysugu dara iyo sariirta in lagugu ceejiyo iyo qol in laga akareysta iyo diyaaradda in lagula raaca iyo in inta lagu salaamo buda gacanta kugu marsaneed ay kugu lagugu salaamo ay kugu duda iyo waxyaalihii aada daawo jirta teeno soddonkii sana sirdoonka caalamku wax ku khaariji jiray nuuc ka duwan gantaal sariirtaada helaya la hela hadda meeshaa rabta deganow guriga dhan lama duminaayo qayb kale xaba kuma dhacayso golay guri dabaq oo dhowr boqol oo qof ay joogaan ama intaasoo qola asaga iyo nin ilaalidiisaoo qolka la jiifay bes waa gantaal ku ekaaday hal sariir iyo hal qol iyo hal dariishad ka waran meesha lamaro hayo macnaha waa rabaa dhacda markay dhacdo inaad cashar ka qaadatid waxa inaad aragtidoo ka tagtid maa waa inaad baartaa war gantaal baa la riday guriguu ku dhacay gurigiina hal qol iyo hal sariir iyo hal qofu uga dhacay ka waran si wax loo xadidaa ka waran dhegamale indhamale gacanta laguma sido gacanta laguma geynin meel baa laga soo genay soomaali marka isku haysata marka beer iyo suudin iyo qof iyo qof iyo isku haystaan dadka kalena waxay bimaro hayaanba waddan kale cadowgaado hurdaya sariirtiisa inaa madfac kula dhufan karta waa la kala tegay horta adduun waa la kala tegay ninkaa marka ilaahay u naxariisto waa shahiid u wada duceeya nin qaaliibu ahaa guud ahaan wixii muslimku abtirsada ka baxay wixii edabdarra neceb oo dhan oo xataa muslim ahayna ka baxay adduunka dhan maanta waa isgadiyey sariirta baa laysku duqaynayaa gantaalku meesha buu kugu imaanayaa xaalku allow sahal waayeen is-ilaaliya marka aake iyo
waxaas waa la iskala tagay duud midii laga gali iyo laga tagay sariirtaada gantaal ugu dhufan guriga midumaa markii Iran wax la leeyahay ayay gantaal ku dhac maray difaacooda cirka iyo sardoonkooda oo ninka macluumaad laga haystaba markii in dabcan dhawr milyan oo lacag uu ku baxday dabagalkiis iyo howlahaas ma sahlanu wadan saas u xirxiran dhaxdiis ina sariirta ninku jeefanaan dad wax ku soo xirta gantaalna banaan ka soo rido markii isku soo doob dhaqaale ku baxay adiga 23 milyan waa ka badan yahay ninka raadiskiis iyo habeentiis isku aadintiis iyo dilkiis نمان كان مركب ماشي عند جانو حسن أنا كهيس جري وأنا من بطن ما لوجا فكنا ما جرتوا ما لوجا فكنا ما جرتوا إيران ما تغنى توكو دركسين تن مانت اللي دي مش شجع عند ولي دولة ما يدين أو إن جنتال نين لوجا لا ده حدكت مركب حالك حال كسب ومر يا نك برنامج كسب حال كسب أوجو بحينا هدو تير بحتير كلا بدل الله مع إيران يو إلى أسادت كان سنة يو واللي جد بحليا وبحج جري مالك استو يقدونك لما نبغى نراعي جرنا ولا سين ولا أجري، مرك علاشنا أتكيستا، تامرك تاس أقول جدبو، هبين هورا، شرط أيضا نفر سارة إسباريستي ويناي، نكي دت كيس أنا سوق بقرق سوق دي بوير إلما يوملاها إسكا كفسدا، مع الدكسياشي أو ضياها إسكا عارتي أنا بدورنا ده، وجرجيس السوق بي، نن هورت دت كيس إيه الدجان كيس سيدي هنا لقى قيمة ياها قلور ها طلك أيه هنا، وحيرا سداس بي بدارون نوجو شرطة جبناها عن قرابة النهاي وضع أنكوك في سكرنا وابو وينا بمن الدافك روح ماشي صعده مركز دوكسية على إصباري أنا كسر بحنا ودت كيسة تصي أنا جبيني خرحنا أسكو حيوج كرت وأنا آخر السنة إن أردت إنك وعد عينه إن كلي على صور لو بقول سديت مكون ألو بعيوها على مجال يكبر ملايين بيقار خاتم إذا عليها وعد جي ستين إن بقول كي لو بقول سديت مكون إن شاء الله الصبح يخرى كعضون كي يجدود ك oo baxday ii jid gooyoyinka nin walba markii jeebka loo buuxiyo ninkaanu sawir loo bagala 10 sano la soo dhaafay dhaqaale aan soo gelinna waa ka hayna horta maxuu noo sheega lacag lacag wadatay xoolo iska socda Soomaa waa la wada qaatay waliba gruubiye badan oo baada loo diyaariyay ninkan oo dogeeyeen baladooyinka qaar ba ka yimid isla yabar madaxweyne kale ahaayeen kor maxaasi muqukuri waa hor qorteen tii muqukuri wuxuu wada cala uga qaateen hadana si hor qorteen ee gaxaruun u galeen إبران عيس أفعده وقالي مركز ده دهور تقفك أوي هاي العك العك سكسي ده أو هل سوور آن قالوا وحي أدون كقالي مسلم لقى سوى قادي وحوليه كان كدر أيتا نهور تلعقوا خادشو ولي من هدا أنا قوح نوفي عن حدي على مقالب إيه هل مليين هليسو هيران واحد مقالب كو يال معلا ماشي هل قف جوغة بإنا نجيلو أو مبادنو جدد كان أسير قالنو كدي من آن جدد كسيف ورنا مركان دغالا كأرورسنا أدون كوا دغالا انترنسي واحد لنا جروا لك الفايدة كان عسوا ماشان marka in saw longi dadkii deegaanka ay wax soo galeen horta horumar ma jiree in waa alxamdulillaah laakiin mid ay idin ka diga dhaqanada xun ay ku nool yihiin kala qaybinta bulshada iska horkeenka ka digtoonaada ninkaan dabcan xal yar madaxweynuhu la kulmay wax uga sheekeynay xawaadla kale ahdi isku dir dabcan muqukuri markuu joogayna xawaadla kale uu ka sheekeynay cali wax xawaadla idin naceeb u lahaa anagu ognahay yabar markuu yimid cali idin naceeb u lahaa marka sida waxaan oo cadal iyo war sheekh iyo masjid Cali Guduud iyo Joher taalo oo fool xumad iyo wasaqda iyo maalo walba naaga la xoogo iyo cagaf faaxad lagu kala sameeyay ilmaha ay saqeerada isaga gubaan intaas waxaan laga ma faa'iidaa qofka markuu yahay nin ka yimid meel nadaamsan oo sharci ka jiro oo waxbarasho ka jirto oo caafimaad ka jiro oo maamul ka jiro oo dadkiisu mideysan yihiin waa fiican laakiin nin ka yimid isbaaro dad la dilo oo mulo kufsado sheekh lagu aarsado dhaqanka ilaahay xaaraantina ma odhana lagu dhaqma ka yimid intaas un baa laga faa'iida haddaad xashiish cabal la saaxibto waa u dhadhaminay waa cabe haddaad wadaad la saaxibtana masaydka markuu aadab waa la aadaysa retorkay markuu waxan lahay ii xuubiyan ka xoodsade waa xasad xooliyi side wixii farqeysa ku jira kala baxan ninkaas dhaqanka xun ayaa looga dayna dadku u kala sheekeyaa qolada u tagaba warbo u sheega waa isku dira nabiib waayin ninkan waa in iska reemiyay jaahilon waxbaran qowsaar loo eeda haajiray een hadda maanta waxaan ku dambaaba ama mucaaradan iga ma aanu on maanta walaalahay deeska nala oo ka dhashay sidee ugu nool yihiin isku hasuuqan oo ogtiin baraha bulshada waa ku jirtaa ayadoo xuduud loo kala sameeynaayo ciidan ay nabad ilaalin inta la dhaxdhigay ay taliyihi watay dileen maalin walba qof la soo dhigay habeen horadan gabar ciliyaha la kufsaday laba wiil oo dhalatayna jeefka lagu dilay habeenka oo tarda joogo isla habeenkaas waa xalay oo jallaks jooga habeenkii ka horreeyay marka horta wax wanaagsan oo gadaal ka jiro oo ka yimid oo looga daynaa ma jirta laakiin waxaan rabaa oo kaliya in wixii farqiisa ku jira laga daadsado haddu meel dhagax dhigana.